assalaamu calaykum ikhyaaray kulanti wanaagsan ku soo dhawaada hanoolaato aniguna waa yaanla xuseen cabdi maanta waxay la fadhiya saaxiibkay maxamed maxamuud dhoorre oo ku nool magaalada london sababta maxamed maxamuud dhoorre aan u casumay waxay tahay wuxuu ka mid yahay waalidiinta ku nool magaalada tan london ee caruurtoodu ay marayso ama ay ku nooshahay xaaladda autismka la yiraahdo oo dad badan oo soomaaliyeed laga yaabo inay caruurtoodu ay qabaan waxaan rabaa marka inaan dhoorre ka wareysto arintaasi iyo sida waalidiintu ay ula kulmaan xaaladaasi waxay dareemaan iyo caruurtu marxaladaha ay maraan marka ay dhashaan ilaa ay ka korayaan dhoorre kusoo dhawo hanoolaato saaxiiba ku faraxsanahay inaad barnaamijkaniga aqbasho walow waalidiin badan oo soomaaliyeed laga yaaba inay ku adag tahay inay aqbalaan ama ka hadlaan xaaladda caruurtooda ay marayaan waxaan rabaa bal xaaladan sidee ku dhacday yacquub iga sheega taariikhdiisa horta marka hore autismka waa marxalad saameysa maskaxda ku dhacda waxayna saameysaa habka dhaqanka caruurta iyo sidoo kale hadalka kabsarka ayay saameysaa oo qofku wuxuu noqonaa qof atishankiisa ama dareenkiisa maqan yahay yacquub wuxuu kamid ahaa wuxuu ugu horreeyay ilmaha halkan igu dhashay afarta cunug halkan igu dhartay ugu weynaay wuxuu dhashay 17 January sanadkii 2015 cunug caadi ayuu ahaa markuu dhashay ilmaha normal isfalada ku dhashaan waa la baaraa caafimaadku maray wuu caafimaad qabay dhagahiisa araggiisa nin aada u fiican u ahaa da-da 9 bilood markii uu gaaray yacquub waxaan ka dareemay inuu ilmahaygii hore ka gadisan yahay 3 caruur hore somali ugu dhalatay ayaa markaas joogtay soo yacquub soma fariisanin xitaa inuu fariis ka dhaaf isagoo markuu jiifo xataa ilmuhu soma fariisanin ma lahayn inuu fiiriyo ama ay kutotaxda inuu indhaha kaa fiiriyo markaa la hadasho ama ciyaar siiso qosilkiisa wuxuu qoslaya markaa isagoo doono qoslaya sacadi uma qoslayn mana jirin ilmuhu markay yaryihiin 9 bilood ka yar xitaa 6 bilood hadaaq waxay bilaabaan hadaaq muusan hadaaqeyn umasuu muujinayn wax oo dareena inuu hadli karo marka muddada 9 bilood goormuu shaki ku galay marka 9 bilood markuu jiray shaki ay galay kadib waxaan la xiriiray qolyaha caafimaadka dhakhtarka wuxuu dhahay wiilkan waa yaryahay marka ma dhihi karnaa hadda marxaladuu qabaa xaaladiisa ayagu jir ahaan ay u barayaan horta waxaan maahan wax naafa oo jirka maahan qofku caafimaadkiisa caadi u dhanya qofka araggiisa maskaxdii qofka odhan tahay kadib dhaqaatiirta dhahan aan sugno yacquub markii uu gaaray sanad iyo 4 bilood waxay ugu xoogeystay tuunkii aan qabay iyo shakiga yacquub qabay xitaa ma soconeen mana gurguranayn ilmaha gurgurtaan yacquub ma gurguranayn salka kusiqa ilmaha salka kusiqa waa masu gurguranayn kadib kadib wuxuu bilaabay inuu yacquub hordiis yaraato hurdada way yartahay uhuntiisa aad ubadan tahay hadii guriga dad marti yimaadaan dad cusub ma jeclo guriga dadka baan ma jeclo iyo inuu anigu ugu yahay anigu aad ugu xiranyahayhooyal markala dhashay anigu marka aad igu xiran yahay jiifka habeenqofjeclaada iyo inuu gacmihiisa qaniino marka inuu gacmaha qaniino inuu marka shaqarta matifiga marka wuxuu sargan la shido inuu dhagaha qabsado mahadlaayo markuu rabo inaad wax rabo ama biyo ama wax rabo gacantu qabana meesha ku geenaa marka marxaas anka waxaan garanayay waxaan baaray autismka horta waxaan cunugeyga waxaan ku qoray waxaan raadiyay baaritaano badanaan sameeyay cunugeyga mahadlayo waxa isa waxa marka autism waa maxay markaas autismka kusoo dhashay waa markii ugu horreysa aan maqlay autismka kadib waa sii baaray autismka markaan akriyay oo aan qolo kale oo maraykanka oo community oo soomaali iyo dad kalena aan la xiriiray filmaan lasoo geliyay youtubeka oo jiro dad waxaa jira oo dadkan soomaalida ahayn ilmahooda markay dhashaan wuxuu kuleyay cunugeyga from 6 months to 10 years intu ka jiray soo gelinayaan autismka wuxuu marka calaamadihii ayuu maajgeliyay keenay 180 yacquub marku 180 keenay marka waxaan dalbaday marka in cunugeyga autism laga baaro refer lii sameeyo hal sano iyo waxay u qaadatay 6 bilood hal sano iyo 6 bilood ay u qaadatay waxaan dalbaday marka uu jiray yacquub hal sano iyo 4 bilood hal sano 5 bilood ku jira dalbaday waxaa baaritaanka la marsiiyey markuu yacquub jiray 3 sano iyo 7 bilood aa la marsiiyey maalinkaas marka la marsiiyey
waxaa qabaaraya wala fiirinaya qaabkiisa qof waa qof language hadal ku takhasusay qofna waa dhaqtar carruurta ku takhasusay qofna qof psychology ahaan sida qof alaaba meesha loo dhigay sidoo tooyada kala aruurinayo wali waxyaabaha aan ka fahmi waxa ka mid ah calaamadaha ilmaha autism qaba baawurta way taxaan waxay taxaan tooyada sida gaari camal u taxaan sida baawurta camal waxay jecel yihiin lugaha wareega lugaha marka toogu dhiibto meesha lugaha wareejinayaan meesha lugaha wareejinayaan ama afka gelinayaan wax kastana urinayaan timaha urinayaan timaha qofka markay rabaan inay ku muujiyaan inay ku faraxsan yihiin oo kale saas ugu qabanayaan suxug leh saas ugu qabanayaan markay xanaaqsan yihiin dhagay qabsanayaan xaafadan waxaa ka mid tahay xaafadaha mamaag guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi hoos waxay ku leeyihin jiimkooda kululeysadooda wax u dhimana ma jiraan marka waa xaafad saatan u eg isha macalin sanad 3 sano iyo 7 bilood ka bacdi aad baaritaan markii la baaray laakiin 3 sano iyo 7 bilood gudaheeda marxaladaha la kulanta marxalad aad u adag runtii marxalad aad u adag sababtoo ah marka adigu un baa shaki qabo shaki qabo tirti waxba kuma sheegin ah waliba sheegin wixii noo maqan cunugii iskool caadi ah lageena nursery caadi lageena walaan la joogo qoya dadka kala maraba anuu raba in iskoolka marka nursery irid la furay warta kamaleela soo garaa hada gabadha soo dhac dhaw qabsana oo qeylana dadka ma jecelad ku qaniina sidoo kale korkiisu qaniina hadduu xanaaqo korkiisu qaniina gacmiisu qaniina wali waa gacmiisa meelahan qaar dhibco ku yaala wali dadkii qaniina ilmaha qof adana waxaan la yaabay ilmaha aad u xog badan yihiin dhowr qofna waa arkay waa la tashaday iyagoo caata adana hadduu ku qabto aniga weyn waxaan dareemay xanuun aan dareemay markay ku qabtaan aad u xog badan yihiin adana saas isagoo ay tahay ada telefoonada iyo iBark iyo basoogs u gelinaya sidoo u ciyaaraya iyo sidoo meel kasta furta gelinaya waxa sidaa ninkaa magalaysa YouTube ku xiro saarana waay la dhaqanka marka waalidka iyo walaalaha iyo suuya aad runtii ilaa hadda markuu soo yimaado xogaha iskoolka bilaabay waxaan dareemay hadda 17 January 6 sano buuxiyay nafsan qadada ka dareemayna inuu xogaha dadka la qabsanayo laakiin waxa jecel yahay banaanku aad u jecel yahay inay baag inay aadan socdaan jecel yihiin biyaha jecel yihiin suuq weynaysa adduunku farxad badan biyaha jecel yihiin ciidda iyo waxyaabaha jecel yihiin waxyaabaha dareenka leh jecel yihiin inay maanta waxsa dhahaan saas wax u ciyaaraan in wax la qabanayo kale waxaan sameynaa balastikada glofiska kale ama balastika biyo ugu shubnaa maanta u qoslayaan farxayaan waxa dareemaa oo wax ka maqan maskaxda waxa rabto daalka ka warar ma daalaa ma daalaan ilmahaas runtii ma daalaan aad ay waxay u hayaan high energy yihiin ma daalaan waxaana keenaya tabar badan hayaan marka si kale u arkaan sida anaga marka dhaqatiirta qaarada si xukun leeyihiin tiisa lagu sheegay waxaa sida anaga adduunka aan si kale ay u arkaan absad dhaan u arkaan waxyaabaha qaar dhibaayo marka aan tagno hadda oo kale tukaamada waaweyn aan ama taska ama asdaha wax gadanayn oo kale haddii la sameeyo announcement ama qof wax la sheego wax uu qalin waxna qeeyo haddii hal si kasta u fiican qof guri warta marti noo yimaado jirkiisa ma ogolo cuntada qaar waxay jecel yihiin crunch waxyaabaha crunchga jecel yihiin sida waterbokiska kale ama conflictiska waxyaaba saas camal inkastoo ad cuntada cadaysa uu cuno marka aan dib ugu laabto markii baaritaanka waan ogaanay waxaan qadar ilahay inay dhacday cunugaana macnaha ilma badan caafimaad qabana waa qabay alxamdulilah markii la yiri cunugaaga marka hal su-aalan weydiiyey cunugeyga cudurka ma laga caafimaadi karaa waxaa lagu yiraa lifelong oo macnaheedu yahay in uu la jiraayo cudurkan laakiin tii alagoono iyagu sa yaqaan inay ku sheegayaan markaas cunugaa fiiriya marka aniga caadi iska lakiin cunuga waxaa hor yaallo iyo hadduu ilahay caafimaad siiyo noolaado waxa hor yaallo dhoorerala waalidiin badan ayaa warwarka ugu badan ee qabaan waxay tahay ilmahooda inay weligood xanuunka la noolaanayaan xaaladda ku jirayaan marka markii lagu yiri wiilkaagu waxaan marxaladan uu marayo waa mid joogto ah lifelong maxaad rinta runtii aadan cunugan fiiriyey aadan aan u dareemay qof waa wax dhala tahay xanuunaan dareemay runtii weliga ka maarmayn cunuga wuxuu kuu noqonaya nabn micnaha qof aad ku gudirsan ani wax kastaa ugu dhici karo cunuga cunug yar waay marka xanuunaan dareemay runtii marka hoys u sheegay sidoo kale waa la murugana laakiin dhakhaatiirtu waxay sameeyeen waxyaabaha aan ilaahi waxmadiyax ka mid ah waxay sameeyeen waan arkeen dadkan waxaa loo daaweeyaa wadankan qaar dadka qaar sikolojaanlooda isku xaxaan balaa marka loo soo tuuro balan kale cunuga reform lagu sameynayo oo tale lagu siinayo malin kale dadkan cunuga tagay meesha tagay aniga waxa laga yaaba inay ayagu waxa laga yaaba inay keeneen lakiin waxaan aaminsanahay inay aniga u doonlahayeen marka meesha tagayna waitingka 6 cunug ayaa joogta meesha oo safiiran disable ilmaha biraha ku xiran socon karin oo hadli karin oo dhererka laga tiro oo biraha qoorta ka xiran iska xiran yihiin oo kan u wan 10 jir aan ku qiyaasa aad jooga meesha cunugana ordaa waa celin lahay wuu ciyaaraya wuu celin lahay meesha ku xordahay waxaan dhahay alxamdulillah ilaahooda mahadle
kuwa basarir saaran baa hadda qof la wado oo dhigaayo ninka uu socdo aniga hadda ila socdo garab uu socdo marka dambe wal ii sheegay waxa la hadda halba maanta ma jiraa soo saas waaye alxamdulillah quraan saarnay runtii runtii aad xasi aan faaday haddana wuxuu sameynaa runtii wuxuu sameynaa sameynaa horumar marka aranan rabaa inaan ku sheego wardiin baa Soomaalida waxa aaminsan dad badan Soomaalida la kulmay waxa aaminsan cunuga hadii la geeyo iskoolka special needs ka amilmaha autism lagu talagalay in cunugu uu ku xumaanayo waa qalad ay Soomaalidu aaminteen iskoolkaas ilmaha qaar xitaa hadii san naxdo wax la baraa san language cunuga san language cunuga hadduu kula hadlaa qaar wax communication qaar xitaa macallinka qaar waxaan aqaanaa autism qabo oo koray uu weynaado laa afar jir ah shaqeeyo iskoolka shaqeeyaan qaanaa qaar waxaan aqaanaa chef cunto kariyo autism qabo oo shaqeeyaan markuu hadlaayo dareemaysa halka uu jijiida laakiin waa la baraa hadii yaquub wax ku dareemay language service wax baro oo luqadda markaan la hadlo markaan yaquub stop uu joojinaa ayaga ingiriis wax u baraayaan hadda inuu soo fiiriyo markaan la hadlo inuu soo fiiriyo inuu iimaado xataa iyo inaan marka la ciyaartana aad u qoslo ciyaartu u jecelaya uu ku fahmay waxa laga yaabaa marxaladaha marka dad kale ka sheekeynayaan baaray waxay leeyihiin ilmaha aad u kala duwan cunug basiba xaalad gaar loogu arkaa waalidiin badan waxa laga yaabaa caruurtooda inay u canaantaan maxaad ii fiirin weys marka ma laga yaabaa caruur badan oo marka waalidku ay la hadlayaan aanan jecelayn inay fiiriyaan in laga yaabo in xaaladahaas marayaan waxa laga yaabaa inaad waxa ugu soo dhaco dadan dheer san jirin Soomaali markaan deganahay oo cunug yar dhib badan oo maanta laga raacjiray cunugu waxa la cunuga ma nasanay ma cunug iska orday quraacda kul waxa laga yaabaa cunugaas uu qabo arintaas hadda maalin hore ay naxay Facebook waxaan ku arkay cunug la baafinayo cunugaas ma hadlo bas dad jir uu iska orda saas la quraan runtii aad ii xanuujisaa wuxuu yaquub ugu dhaliyay runtii inaan ilmahaas ka shaqeeyo dad badan hadda Soomaaliyeed waxa kul aad ala naxay markii hooyo Soomaaliyeed meesha consulka qaybta waxbarashada ay timid oo tijoon u ahaa ay shaqtina ilmaha abood saddex cunug qabta autism gabadhu aad u fiican tahay waxbarashadeeda abood wuxuu dhahay ilma aniga ahaayeen rabaa aaso ilma aniga ahaayeen marba uu ka tagay runtii aad yaran si xanuujis markaan waxaan soo sokol arkay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigu magacii ah daahir cali kulmi ana gudoomiye alfa trust waxay u taagan tahay gargaarka hooyada iyo dhallaanka fadlan nacaawi dawadan dad badan waxay ka sheekeyaan caruurtaas waxaa loo arkaa inay dadka aqoontooda waxay tilmaamaan marka computer-ka kan laga soo qaado tusaale ahaan marka uu ku jiro Windows 7 awooda iyo processor-kiisa speed-ka waxa laga yaabaa ilmahan inay maskaxdoodu ka speed badan tahay tan caadiga ah dadka sida adiga wax u fahantid si ka duwan waxaana la ogaaday dadka xaaladahaas mara ama xaaladahaas qaba inay yihiin dadka ugu caqliga badan markay ay wax bartaan arrimahaas marka waxa soo gabagabeynaynaa maxaa talaa oo si leedahay waalidiinta Soomaalida u jeedo waalidiintu waxaan siinayaa saddex talo oo muhiim ah ko marka uu horeeyo cunugaaga intuu yar yahay ayaa ilmaha wax laga qaban karaa yaraanta muhiimadu waa cunuga marka 5 sano ka hooseeyo yar yahay cunuga xaaladdu ku ogaato waa inay horta dadka waxa jira ilmaha qarsada ma aqaan dhaqankaas Soomaalida lagu caayo waxa Ilaahay keenay dadka meel jiifa sirir jiif ama aan qofku cunu xanuunka u daawo raasado cunugu markuu yar yahay marka hore ko marka xaalada cunuga ka shakisana horta dhaqtar kale xiriir cunuga marka 9 bilood ama 10 bilood cunuga marka ka shakisana dhaqtar la xiriir ko marka laba marka xigta cunuga waa inaan siiso ina ogolaato waayo waxbarashada waxa uu leeyahay ee special schools-ka iyo kulliyada cunuga inaad raasato qofku imaana ma jiro dadkan hadda xilligan kula la maalin kasta ana xafiiska dawladda ana garaaco dawladdan wadankan adoo wixii ilmuhu xaq u leeyahay dadan qofku ku imaana ma jiro wana raasato tada kale cunugaas waa inuu taa meel waayo takoor ma ahan waxa jira hadda halku dhig weyn oo la sameeyo lahay autism is not disabled takoor waxa ma ahan inuu qofku uu yahay wax xabsan kareen ma kamadan ka alifa autism ahay dadka dad badan autism jeedin waxa jira sawirka waxa hore ka sawiray autism dadka marka waxa loo baahan yahay dadka inay marka koob marka hore inay yaraanta marka ka shakiin qatar xiriiraan in iskoolada caadiga ogolaadaan iyo ilmaha badan ee ilmaha cunuga inaad inta ku heeso waxbarasho leh inaad Soomaali ku heeso oo heeso laakiin ilmaha inta la kaxiyo la soo celiyo autism ka qaba aad yaraanta ugu baabaan way ay dhowr aad baad u maasanta ugu dambeyn waayada waxaan ku arkay council-ka Harigay iyo waalidiin iyo bulsho kale oo la kulmayo oo arrimahan kala hadlaya maxaa wacyigelin loo ila hadda sameeyaan runtii wacyigelin sameeyna waxa hadda maajo kale waxaan qabanaynaa hurdada kale hurdada waalidiinta qaba ilmaha dhalay ilmaha shan jir ilaa 18 jirka ee hurdada ku adag tahay oo hurdada la'aanta ahayso talaal lagu siinayo sida loo siixiyo in cunuga marka la siixiyo oo tiisan qabo bustaha saas lagu dul dhacay la galiyo oo si safta jir loo soo gado in ilmaha sabalka la galiyo oo barka jacayl aan cunuga aanu sirti la saxda halka sala galiyo ilmaha in ilmaha naxriis uu dareemo cunuga tada kale waxaan warad ku lahayn cunuga adiga asaga hadal kuma celin karo laakiin wax kasto adays cunuga ogyahay maskaxdiisa cunuga dhagaa ma la aan maskaxna ma la aan wuxuu kula hadli karin
عين ورحنا دين وأكو جعلها هاي الدنيا كنا أكو جعلها هاي أقول ماي فرين وح كسرنا لا هذا تسجع لك ومرة قرر تشبيه وبهين ما أنا قبضت هذا ستوب جوجي فليش أنا أنا برتان وارد كسان لانجوجك أنا برتان بركات إيش وين ما توكله وح ميالي نحسو كله أنا برتوه أدي أبض مع سنت هاي محمد محمود له رأيه ها وبرنامج كساك مرتين وجوها أنت يوم مركل كل مدونور دمان تروح لكم دافعين سيدا إيرن بتكلم magacay waa hinde sheekh yusuf musu waxa idin ku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo gudaha real estate ee furtay oo ku yaala magaalada ankara anoo dadkanaga soomaali ugu xilaneena rugta laga soo saaray dahayda ay ka soo baxaan ka soo qaadanayna uu ka raqiisan yahay dukaamada dalka turkiga